Ahmed Mahamud Ali oo loo yaqaan Shiine oo ahni reer Hargeysa isla markaana ah nin caan ah ayaa waxa uu isu xilqaamay inuu guud ahaan gobolada dalka iyo degmooyinka dadka ka wacyi geliyo halista uu leeyahay xanuunka COVID-19 waxaan maanta wareysi uu siiyay telefishanka Star ugu xog waramay xilkaasi uu saaray iyo waliba sidii ay wax ugu qabsoomeen bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore Ilaahay baa mahadle marka xitana waxaan u mahadnaqay telefishanka Star fursada ay maanta ay u siiyeen magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxaan daba socdaa aan wareysiyada ay la yeelayeen idaacadaha iyo telefishinada Star aad baan ugu mahadnaqayaa walaal waxaan ku jiraa wacyigelintii aan ku mareeyay gobolada waana markii sanaad ee aan ku soo noqdo gobolka Saaxil oo aan runtii la kulmay gudida caafimaadka magaaladana u koorgalay markaan arkay dhinaca masaajidada markaan arkay dhinaca maqaayadaha intaas oo dhan ayaan indheyndheyay markaa waxaad moodaa in wax badan ay iska bedeleen sidii hore dhinaca wacyigelinta magaaladu way ka ladan tahay xagga garanaysa marka coronaviruska dadka walba wacyigelinayo goobadu way eegayaan dhakhaatiirtu way istaan bay laakiin waxaad moodaa gobolka Saaxil in dadku wali sidii ay isku dhex fadhiyaan masaajidadu ay garbaha isku hayaan halka kale magaalada Hargeysa matan masaajidada dadka la kala fogeeyay masaafo 3 mitir loo sameeyay iyadoo wali istaawi baa ka socota garbaha isku hayaan dadkuna maqaayaduhu waxaad moodaa caadi waxaad moodaa inaanay dareensanayn ba COVID-19 kan dad fara badan baa koronaya kuleylka ayaa sabab u ah oo berbera kuma waxa kanayaba marka runtii xagga wacyigelintu aad iyo aad baad moodaa inay hoos ugu dhacday gobolka Saaxil oo xaggii caafimaadka iyo daweyntiisii marka la eego waa caadi runtii anigu goboladan maray waa gobolka Maroojeex iminkana Saaxil baan joogaa ku talgalkayguna waxa weeyaan gobolada Soomaaliland oo dhan u gudbo ujeedadeedana dhowr goor hore ayaan sheegay waxa weeye aniga cidiyimay dirin cidna waxba imaysiin aniga ayaa si mutadawacnima dadkayga iyo dalkayga ugu shaqeynaya marka ay wacyigelin noqotona waxaad garan kartaa in dadka afrikaanka ay wacyigelinta ku sii liitaan reer Soomaaliland waa ka sii xag jiraan dhibaatooyin fara badan baa ka hor imanaya waxa lagu oranayaa waxaad soo qaadatay lacag waxa la oranayaa intaas oo milyuun baa la ururiyay maxay sideebaad u lacag laadahay marka halka runtii dadku dhaliilo fara badan bay ku soo jeedinay waxay koorayaan oxygen ba ma hayno waxay koorayaan meelaha dadka lagu xanaaneeyaa ma wanaagsana waxay koorayaan dadka marka aanu telefoonka soo wacno call centerka cid inagama qabato cid inooma soo jawaabto ambulance nooma yimaado cid inagama war hayso runtiina xaaladaasi aad iyo aad bay u jirtaa sidoo kale waxa uu eeda culus jeediyay Mr. Shiine gudida heer qaran ee COVID-19 isagoona sheegay inaan gudidaasi sidii la rabay shaqaynin isla markaana aanay soo celinin xisaab celin lacagtii faraha badnayd iyo waliba qalabyadii faraha badnaa ee gudidaasi gacanta loo galiyay isagoona sheegay inaanay booqanin dadka xanuunkaasi u buka isla markaana aanay dadka wacyi gelin buuxda siinin gudida sare COVID-19 ku Hargeysa ma soo dhaafaan magaalada Hargeysa gudaheeda cid ma arkaan cid ma wacyi geliyaan urrada bulshada uma tagaan ardayda jaamacadda uma tagaan xitaa saxaafadda ma adeegsadaan sidaad gudidaa ku heshaa waa marka kaliya ee media haan cid su'aalo ma weydiiso mujtamaca ma soo dhex galaan dadka buka ma booqdaan dadka uu cudurku soo ritay uma tagaan kuwa dhinta way ka dhuntaan meelaha la isugu yimaadee dadka madaxda ama mas'uuliyiinta marka ay dhintaan ma soo agmaraan marka xisaabtankooda iyo wax ururintooda ayuun baa laga maqlaa idaacadaha sida aan idin sheegayna waxa weeye dadkeenu intii kala dambeysay ee xukuumadda ee soo marka mid kastaaba waxay ka dhex urunayaan ama ka dhex arkeen in aanay sidii la rabay u lacagta magaraysa dadka u gaarsiin waxay sameeyeen gudidii abaaraha waad garanaysaa lacagtii la ururiyay xisaab cir fiican lagama keenin ninka soo gudi lagu daraa wuxuu ku hamiyayaa dhul u dhisto gaari u iibsado iyo jeebada wax ka shubto marka waxay qabaan dadku kalsooni darra ku dhacday aan isleeyahay dadka kalsooni darrada ku dhacday xukuumadihii kala dambeeyay tan imkaba kuma kalsoona waayo lacagtu dee dadka inay dhex gashaabay ahayd wallaahi waxaan u arkaa runtii waxa weeye horta in wax cad dadka la taabsiyo weeye oo gobol kasta wixii ay ugu tala galeen dadkii oxygen bay ka cabanayaan weyn ognahay waxaa laga cabanayaa dhinaca cuntada laga cabanayaa waxaa laga cabanayaa dhinaca caafimaadka laga cabanayaa waxaa laga cabanayaa dhinaca gaadiidka laga cabanayaa dee hadii anigu wacyigelin markii noqoto wuxuu maanka dee stiker siiro meel lagu dhajiyay sidee wax noo soo galeen iyo sida dadka wax loogu gudbiyay ma aqoon dadku waxa weeye in
COVID-19 kan dhibaatooyin badan oo dhaqaalaha uu ka yimid dadkii sabool buu ka wada dhigay dadka deynay raashin gaadhaabay ahay daweyna gaadhaabay ahay oo arkaysa goboladii waaweynaaba ka cabanaya ambalaas la'aan inaanay ambalaas joogin oxygen baa laga cabanaya cunto la'aan baa laga cabanaya marka hadii lacagtu waxa weeye waa in wixii lacagta ay geliyeen waa inay soo bandhigaan oo sidii looga boqday xukuumadii hore inay lacagta iska cunaan inay hantida iska cunaan in dad kale iska baadha daliya dibadbalayaal soo dira waxa weeye waxa la doonayaa in xisaabtan dhaba la gaarsiiyo midda kale waxaa loo baahay in gobol kasta dee ay maraan oo ay ka muuqdaan hal gobol oo madaxdaas sare ay joogaan weyarta maarkiisa maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera